madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu habeenimadii xalay toogulan casho sharaf ah la qaatay wafdi xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale isugu jira oo ka socda dalka Uganda kuwaas oo booqasho ku joogay Soomaaliland kulankan oo madaxweynaha kala soo qayb galeen gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland mudane Baashi Maxamed Faarax gudoomiye ku xigeenka golaha wakiilada mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan leeb wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Dr. Sacad Cali Shire iyo qaar kale oo ka mid ah xubnaha wasiiradiisa. Munaasabadan casho sharafta ah ayaa ahayd mid uu madaxweynaha ku maamuusayay xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta ka socda dalka Uganda, isla markaana lagu muujinayay xiriirka ka dhexeeya dalka Uganda iyo Soomaaliland. Xildhibaanadan iyo mas'uuliyiintan ka soo jeeda dalka Uganda oo muddo kooban ku sugnaa dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa dhowaan ka soo noqday booqasho ay ku tageen marsada caalamiga ee Berbera, iyaga oo soo indhaindhaynayay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee halkaasi ka socda. Waa Badri Axmed Maxamed Badri Saqare, warbaahinta caalamiga ee Badcas, gudaha caasimadda Hargeysa.